asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu daawadayaal habeen wanaagsan ideel ahaantiin meel kasta oo aad kala socotaan tvi-ga caalamiga jabuuti waxaad kusoo dhawaataan war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaadhay warkana qodobada ugu doorka roon ayaanu ku bilaabaynaa wnaha jamhuuriyadda ayaa ka qayb galay sharmadaxaadka shanaad ee wadamada soo koraya udanayaasha golaha baarlamaanka ayaa iskugu yimid kalfadhiqa koowaad ee baarlamaanka sagaala xafiiska xaqal insaanka qaramada guji ayaa yuhuudda ku eedeeya ficillo ka dhan ah aadamaha kuwaasi waxay yihiin qodobada warka tebinta tooska tv-ga caalamiga jabuuti iminkana waxaad kusoo dhawaataan warkii oo faahfaasan dowladda qatar ayaa waxaa maanta ay marti gelisay shir madexeedka madasha qaramada midoobay ee wadamada dhaqaalahoogu uu soo korayo shir madexeedkaas ayaa waxaa jamhuuriyadda jabuuti uga qeyb qaatay madaxweynaha jamhuuriyadda mudane ismaaciil cumer geele iyo sidoo kale wafti ballaadhan oo uu horkacayey shir madaxeedka shanaad ee qaramada midoobey ee wadamada soo koraya ayaa waxaa laogu talogalay lagu soo bandhigo dardargelinta dhaqaalaha wadamada xubinta ka ah madashaasi manaasibada furitaanka shirweynaha aasiya waxaa guddoomiyey amiirka dowladda qatar sheekh tamiim xamaad atani iyo xogeyaha guud ee qaramada midoobey mister antonio guteres hirmadexeedka madasha qaramada midoobey ee wadamada soo koraya ayaa waxaa lagu soo qaaday dardaargerinta fursadaha lagu horu marinayo dhaqaalaha kobcinta shaqo abuurka warshadeynta iyo sidoo kale kaalingelinta iskaashiga wadamada xubinta ka ah ururkaasi madaxweynaha jamhuuriyadda mudane ismaaciil cumar geel o munaasabada furitaanka shirmadexeedkaasi ka hadlay ayaa waxauu kusoo bandhigay mowqafka jamhuuriyadda jabuuti ee qodobada shirweynahaasi lagu soo qaaday shirweynahaasi kasokoo madaxweynaha jamhuuriyadda ka qeybgalkiisa ayaa waxaa jamhuuriyadda jabuuti sidoo kale u joogay wasiirka arrimaha dibadda ahna afhayeenka xukuumada mudane maxamuud cali yuusuf iyo sidoo kale wasiirka dhaqaalaha maaliyadda qaabilsana warshideynta mudane elyaasa muuse dawaale she madaxeedkaasi wadamada soo koraya ayaa waxaa ka hadlay xogayaha guud ee qaramada midoobey antonio guteres iyo sidoo kale amiirka dowladda qatar sheekh tami maxamaad atani waxaana si gaara ay u xaqiijiyeen in dalalka soo koraya dhaqaalahoogu madasha ay ku kulmeen si gaara loo dardargelin iskaashiga ay wadaagaan madaxweynaha jamhuuriyadda mudane ismaaciil cumar gelow qudbad ka akhriyay munaasabadda furitaanka shir madexeadka shanaad ee madasha qaramada midoobey ee wadamada soo koraya dhaqaalahoogu ayaa waxaa hambalyo uu soo jeeday ugu horeyn dowladda qatar iyo xoghaynta guud ee qaramada midoobay oo shirweynahaasi si wada jira ah usoo agaasimay kqadir cabdilaahi ayaa soo jeedinaya qhudbadda madaxweynaha jamhuuriyadda lasocod wanaagsan aramaan raxiim sonaltes lsheikh tamiim binxamed althani

mudanayaal iyo marwoyn shan iyo labaatan xubnood ayuu ahaa golahani sanadkii kun sagaal boqol koob iyo toddobaatanki ilaa iyo conton ayuu gaarhay sanadkii laba kun iyo toddobadii isbahaysigu waxa uu koobayaa ama ku bahoobay dowladaha ugu liita dhaqaal ahaan hadda isbahaysigu waxa uu ka kooban yahay lix iyo afartan xubnood saddex iyo soddon ka midana waa afrikan tan iyo markii la aasaasay shirweynahan in ka yar konton sano ka hor waxaa jiray afar qorsheyaal oo afartan jirsaday barnaamijyadan waxqabadkooga waxay dhamaantood ay leeyihiin buuyidhi halbeeg ka dhexeeya oo ah kor uqaadidda horumar dhaqandhaqaale oo wadamada aadka u nugul ah himiladan waxa uu soo jietay guud ahaan beesha caalamka iyada oo amuurtan xudun ay u noqotay buu yidhi axdiga qaramada midoobay sida uu tilmaamayo qodobka koowaad farqadiisa saddexaad oo qiixaya uraahdan ujeedada qaramada midoobay waa in la gaarho iskaashi caalamiga iyadoo la xalinayo dhibaatooyinka caalamka hadday tahay dhaqaale bulsho maskaxeed iyo bini-aadantinimada maanta konton sane kadib saadaashu mawacna tallaabooyinka taageeridda caalamiga ah ee la dejiyey si ay ula socdaan ama ay u taageeraanba horumarka lagama hayo buu yidhi natiijooyinkii la filayey waxaa laga gaabiyey ujeedooyinkii laga lahaa inta badan qodobadii mudnaanta lahaa ee lagu ansixiyey shirarkii hore gaar ahaan marka lao eego awoodaha waxsoo saarka beeraha sugidda cunida waxsoo saarka aasaasiga abaabulka ilaha dhaqaalaha ee hor umarka iyo weliba isbedelka qaabismeedka ganacsiga caalamiga ah iyo kahortega isbedelka cimilada adduunka hase yeeshee ujeedadaasi ee guud ee dardargelinta soo kabashada wadamadan waxaa soo food saaray buuria aqabado badan waa inaan si wadajira u qiimeynaa natiijooyinkii qorshayaasheenii hore oo aan qaadno tallaabooyin saxa si aan u go-aamin karno tallaabooyin lagu horumarinayo dalalkeena soo koraya tani waa hamiga qorshaha waxqabadka dooxa tilmaamayaashu waxay muujinayaan buu yidhi in dhibaatooyinka dibadda si arxandarro ah ay u wiiqeen dadaalka dalalkeenna inkastoo qaar kamida dalalkeennu ay ku guuleysteen inay arkaan buu yidhi calaamadaha ugu horeeya ee isbedelka qaab dhismeedka iyo horumar la taaban karo oo soo ifbixiya dhaqaale mugle waa hoosu dhici ugu horreeya muddo shan iyo labaatan sanaa qaaradda afrika waxaana ku baaqaynaa dalalka ugu dhaqaalaha badan inay tixgeliyaan buu yidhi arrimahan marka ay dijinayaan istaraatiijiyadooda taageerada dalalka soo koraya mudanayaal iyo marweyn ansixinta golaha guuday qaramada midoobay ee barnaamijka dooxa ee waxqabadka maars toddobiyo tobankeedii laba kun iyo lbayo labaatankii waxa uu kusoo beegmayaa tobankii sano ee u dambeeyey ee ajendaha laba kun iyo soddonka waxaana loogu talagalay inuu noqdo toban sano oo waxqabad ah sidaad la socotaan barnaamijkan waxauu ku sallaysan yahay lix qaybood oo mudnaan leh oo waxqabad ah kuwaas oo ugu dambeyn awood siinaya buu yidhi dowladaha xubnaha kaa in ay sameeyaan isbeddel qotar dheer oo waara annaga oo maanka ku hayna buu yidhi kartideenna si aan u gaarhno barwaaqo haddana qorshaha dooxa waxa ujeedadiisu tahay in la xoojiyo adkeysiga dalalkeenna marka la eego xaaladaha khalafsanaanta ah ee aan la kulanay sannadihii ugu dambeeyey madaxweynaha jamhuuriyadda qudbadaasi sii wata ayaa waxaauu kusoo bandhigay dadaalka dowlada jabuuti ee hilgelinta kaabayaasha horumarka dhaqaale mar kale khadir cabdilaahi ayaa soo jeedinayay qaybta labaad ee qudbadda madaxweynaha dalka uu kulankaasi ka akhriyey lasocod wanagsamudanayaal iyo marweyn dalalkeenna soo koraya waa inaynu ku qanacsanaan oo keliya qaadashada gargaarka

arrimaha ganacsiga wadamada xubnaha ka ah hay-addan waa hay-ada ganacsiga adduunka waa inay isku xilqaamaan inay isu buuxdo oo deg deg ah u fuliyaan buuyidhi dhammaan go-aamada shirarkooga ee lagu taageerayo wadamada soo koraya gaar ahaan helitaanka canshuur dhaaf iyo kootla-aan suuqa oo ku sallaysan nidaam waara dhamaan wadamada higsanaya horumar dalalka dhaqaalahoogu horumaray hay-adaha maaliyadeed ee caalamiga ah iyo bangiyada caalamiga aa waa inay xoojiyaan taageeradooda buu yiri dib u habeynta oo suuro gelinaysa dalalkeenna kuwa dimaha badan lagu leeyahay si ay uga fogaadaan in ay sii xumaadaan xaaladahu ugu maaliyadeed ugu dambeyntiina waa in la ixtiraamaa ballanqaadyada ku saabsan kaalmada horumarneed ee asaasiga mudanayaal iyo marweoyan ku dhawaad labaatan sano dalkayagu waxa uu si geesinama le uga howlgalaa mashaariic ballaaran oo u suurtageliyey isbedel waara oo ku yimaad deegaanka dhaqandhaqaale runtii taniya markii la ansixiyey qorshaha waxqabadka istanbuul ee meel laba kun iyo koob iyo tobanki jabuuti waxay ku biirtay yoolkaas iyo mabaadida ajendaha laba kun iyo soddonka waxaana si buuxda u fulisay yoolalka hor umarinta waara qorsahahorumarka qaranka ee cusub ee loogu magacdaray jabuuti e c si oo daboolaya muddada labada kun iyo labaatanka labada kun iyo afar iyo labaatanka waxauu xooga saarayaa inuu si wanaagsan loo wadaago midhaha kobaca la diwaan geliyay si looga jawaabo caqabadaha jira loogana faa-idiisto dhamaan awoodaha dalka in la xoojiyo guulaha laga gaadhay qorshaha scebe iyo axdiga wayaajirka qaran ee la meelmariyay muddadii uu socday cudurka covid sagaal iyo toban kaabayaasha dekadaha jabuuti waxay door muhiim ay ka ciyaartaa buu yidhi ilaalinta silsiladaha sahida ee xagga dekedaha intii lagu jiray weliba faafinta covid sagaal iyo toban iyo hor oo marka ganacsiga caalamiga go-aanka iyagu waa inaan xoojinaa buu yihi awooda -de dekedaha dalka waa mid aan lexlexad lahayn dowladduna waxay sii wadi doontaa inay maalgeliso qeybtan istraatiijiga ah laba mashruuc oo qaab dhismeedkoogu aada u waaweyn yahay ayaa sidoo kale la dhammaystirayaa waana warshada maraakiibta lagu daayactiro iyo sidoo kale warshada sifeynta shidaalka ee dameerjoog waxaa fursadan uga faa-ideysanayaa inaan dib u cusboonaysino baaqa ku wajahan saaxiibadayada in jabuuti ay ku taageeraan siyaasadeeda hor umarinta dekadaha iyadoo oo la eegayo mowqafka jabuuti ee dalkuuu ka leeyahay ganacsiga caalamiga ah waxaan sidoo kale hoosta ka xariiqayaa ayuu yidhi baahida loo qabo in dalalkeena laga taageero mashaariicahooga si ay u dhisaan kaabayaal dhammaystiran gaar ka ahaan iyadoooo loo marayo si sahlan kheyraad wax ko-ool ah iyadoo taasi ay jirto horumarku waxa uu u baahan yahay inaynu abaabulno buyidhi dhaqaalo dheeraad ah si loo xoojiyo u adkeysiga caqabadaha cimilada iyo deegaanka ee joogtada ah iyo qulqulka qaxootiga gaar ahaan waxaan jeclaan lahaa inaan muujino bu yidhi caqabadaha soo socdaa sida saameynta ay abaaruhu ay ku yeesheen sugnaanta cuntada iyo xaaladaha nololeed ee dalkayga kharashka ku baxa dhaqaalaha guud iyo weliba siyaasada soo dhaweynta qaxootiga cimilada iyo colaadaha ka jira gobolka ayaa sidoo kale ee ka mid a saameynta isbedelka cimilada uu ku leeyahay kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka ayaa qeyb ka a sanduuqa kamida khasaaraha iyo dhaawaca isbedelka cimilada ee la dhaqaajiyey coob todobaiyo labaatan waa in la hawlgeliyaa buu yihi sida ugu dhaqsiyah badan mudanayaal iyo marweyn waxaan hadalkayga kusoo gabagabaynayaa inaan ku celceliyo baaqaygii ahaa in laysku dubarido abaabul xoog leh si loo dhaqangeliyo qorsha howleedka dooxa

wagaag isla warka dalka golaha baarlamanka jabuuti ayaa waxaa maanta ay iskugu yimaadeen munaasabada furitaanka baarlamaanka sagaalaad ee golaha shacabka kadib doorashadii baarlamaani ee dalka ka dhacday afar iyo labaatankii bishii aanu soo dhaafnay kalfadhiqa koowaad ee baarlamaanka sagaalaad ee golaha shacabka ayaa waxaa soo xaadilay dhammaan mudarayaasha cusub ee ku guuleystay kuraasta golaha baarlamanka doorashadii u dambeysay رئيس مدى فورتاة كبار ربن كسغالات يدو حكا رئيس الوزارة الجمهورية مدني عبد القادر كامل محمد حمنا كامل دا حكومات دا إيه مرتين شرف كاليه ويس قد ريد إيه ملتري فردقة كوبات مدني ياشا قولها بار ربن كايا قدومي حلبان بانك قد ادوين سيدا وردقة يوحير حوصات كا قولها شعب كجبوتي وحانا فردقة سي قدومي حلبان حسن رابل عالم fadhigaasi waxaa xildhibaanka ugu da-da weyn ku caawiyey gudoonka kalfadhigaasi koowaad xildhibaanada ugu da-da yar badanayaasha golaha baarlamanka jabuuti fadhiqa koowaad ee golaha baarlamaanka ayaa waxaa lagu soo qaaday doorashada gudoomiyaha cusub ee golaha baarlamanka jabuuti iyadoo la tixgelin xeer hoosaadka golaha shacabka jamhuuriyada jabuuti waxaana kulankaasi fadhiqa koowaad ee baarlamaanka sagaalaad ee jamhuuriyadda jabuuti uu ku bilaamay jawi hor la oo wanaagsan oo farxadeed رئيس وزراء الجمهورية ده مدني عبد القادر كامل محمد وقدبت أخريك الفريق الكوبيات برمان كسجالات قل على شعب كجبوتي هيا وح همبلي وسوي جديد نمان مدني يا شباب برمان كوح نور الشيء رئيس الجمهورية ده مدني يا شباب برمان كو إني كقول إستان هوش محمد عبدي هيا سوي جديد يا قطبة ده فريق السوق أخريك رئيس وزراء هدلكو السعودي waxay ii tahay sharaf inaan halkan khudbad ka jeediyo dhismaha golaha baarlamanka oo ah kii sagaalaad anigoo ku hadlaya magaca madaxweynaha jamhuuriyadda iyo magacayga gaarka waan idiin hambalyeynayaa dhammaantiin oo waxaan idiin rajaynayaa guul baarlamaanka cusub anigoo fursaddan ka faa'idaysanaya waxaan idiin markhaati kacayaa dhammaan rabitaankayga ku aadan tirada badan ee ee matalaadan ee dhanka siyaasada bulsho ee dhaqameed oo ah guusha dalka taasna waa biseylka siyaasadeed ee shacabka reer jabuuti oo mar kale muujiyey isgarabtaagga dhammaan wakiilada shacabka da' walba leh waxaan idinku hambaliyeynayaa rabitaankiina mid mar walba aynu ku guulaysanno qiyaamkeena guud ee adeega aragtida madaxweynaha jamhuuriyadda mudane ismaaciil cumer geele xildhibaano siwa ogsoon tihiin xulashadiinna iyo kalsoonida ay idin siiyeen shacabka ayaa sharaf idiin ah waxay sidoo kale tahay jawaab laydin saaray waxaa laydin sugayaa dadaal aan kala go lahayn oo aada la garab joogtiin madaxweynaha jamhuuriyadda si aad u hirgelisaan aragtidiisa siyaasadeed iyo himilooyinka uu dalka wajaaxay waxaa idinka dalbayaa wehel kaamil ah si aad uga jawaabtaan hamiga shacabkeenna dhammaantiin waxaa laydinka dalbayaa in aad dalka dib u habaysaan oo dhanka horumarka deg degga ah ee dhaqaalaha iyo bulshada si aynu u gaadhno dadaalka de horumarka waxaa sidoo kale laydinka fadhiyaa dhammaantiin in aad gaadhiin heerka u sarreeya oo ah in aad ka miro dhalisaan waayo waxaa laydiin doortay in baarlamanka uu noqdo mid gaadhay qiyamka u sarreeya sida uu jeexay madaxweynaha jamhuuriyadda marweyne mudanayaal guusha uu maanta gaadhay xisbiga isbaahaysiga qaalibiadda u m b ayaa maanta wixii ka dambaysay ah guusha aragtida madaxweynaha jamhuuriyadda alxaaji ismaciil cumar geele waxaan idinka mahad celinayaa dhammaantiin waxaan ku dhawaaqay in la furay sharcidejintii sagaalaad ee fadhiga caadigaah oo ah kii koobaad ee golaha baarlamaanka waa hagaag mudanayaasha golaha shacabka baarlamanka sagaalaad ee jamhuuriyadda jabuuti ayaa waxaa maanta si rasmiya ay u doorteen intaasi kadib guddoomiyaha cusub ee golaha baarlamanka xildhibaanada golaha baarlamanka ayaa waxaa cod aqlabiyada oo buuxo ay ku doorteen xildhibaan dileyta maxamed dileyta oo noqday gudoomiyaha cusube golaha baarlamanka jamhuuriyadda jabuuti munaasabada doorashada guddoomiyaha cusub ee golaa baarlamanka jabuuti ayaa waxay u qabsoontay si cad oo waafaqsan xeer hoosaadka qaran ee u yaalaa golaha baarlamanka jamhuuriyada jabuuti agadaasiuu tartamay xildhibaan dileyta maxamed dileyta gudoomiyaha cusub ee golaha baarlamaanka jabuuti la socod wanaagsan nidaamka doorashadu ay u dhacdaya عبد الله <سؤال> محمد رفا افوتي مسيا عبد الكادر كامل <سؤال> محمد افوتي مسيا علي محمد حسن افوتي مسيا علي عبد الفرح افوتي مسيدي ليتا محمد ليتا افوتي وجوري كيف محمد افوتي حسن عمر محمد افوتي ابراهيم احمد عبدو افوتي ايليا اسماعيل جدي هارد افوتي كامل محمد احمد افوتي أبو صفية علمي جميل أبو Mohamed Dileita l'état Mohamed l'état Les 65 bulletins ont tous été vérifiés Il n'y a pas de bulletin blanc. C'est 100% qu'on a voté de l'État Mohamed Dilaita. love وهاك جداً <متحدث> ها عصبة قلها برا ما كمدير <متحدث> محمد الدليل تاعه وكل فرقة كواد قلها برا قد بدي سي كواد كآخر يا وح وهم بلي وسوي جد ما نحل قلها شعب كدلك وعن وكحر يا قيني كجو أنت هاي هو رمرين جدا كل دوان قلها برا ما كجبوتي وقاعد قرنكين محمد عبدي أي سوي شيء تريا. مدام زي messieurs les membres du marwoyni mudanayaal xubnaha xukuumadda marwoyni mudanayaal xildhibaanada golaha baarlamanka waxaan marka hore idinku soo dhoweynayaa xaruunta golaha baarlamanka jabuuti runtii farxad ayay ii tahay maanta in lay magacaabo guddoomiyaha cusub ee golaha baarlamanka iyadoo e xildhibaanada golaha baarlamanku ay si buuxdo ah oo kalsoon ay ku dheehan tahay ay igu doorteen mas-uuliyaddaasi ee guddoomiyaha golaha baarlamanka oo ah muddada shanta sano ee soo socota waxaan ugu horrayn uga mahad celinayaa anigoo iloobayeen madaxweynaha jamhuuriyadda mudane ismaaciil cumar geele oo isagu mar kale kalsooni buuxda isiiyey in aan iska soo sharaxo golaha baarlamanka jabuuti oo aan guddoomiyo ka noqdo xaruunta golaha baarlamanka waxaan sixilkasinimo ay ku dheehan tahay aan uga shaqayn howlaha shaqo ee xaruunteenna golaha baarlamanka iyadoo arrintaasi ay mas-uuliyeed ay naga saaran tahay aniga iyo xildhibaanada golaha baarlamanka waxaan e, e, si aad ah idinku soo dhawaynayaa xildhibaanada ku cusub ee iskugu jira ragga iyo haweenka ee sanadkan golahani baarlamanka aniga oo sii wata hadalkayga waxaan sidoo kale hambalyo u soo jeedinayaa xildhibaanada dhalinta ee ku cusub golahani afar labaatankii bishii februye eeaanu soo dhaafnay dadweynaha reer jabuuti ayaa aya, iyaku si wanaagsan u muujiyey rabitaankooga ee ku aadan wakhtigii ololaha doorashada xarunta golaha baarlamanka ayaa waxaa la horkeenaa doodo iyo codsiyo ka yimida bulshada oo lagaga hadlo xaruunta golaha baarlamanka xildhibaanada golaha baarlamanku ayaa waxay yihiin kuwo mar walba u taagan oona ka shaqeeya danta guud ee shacabkiina waxaa bilaabayna oo aan ka shaqaynaynaa xidhiirka saaxiibtinimo ee naga dhexeeya ee qaybaha kala duwan ee ka tirsan xaruunta golaha baarlamanka waxaan si wanaagsan oo xirfornimoay ku dheehan tahay aan uga shaqayni mas-uuliyadda dusha layga saaray ee madaxa sare xarunta golaha baarlamaanka haddii aan nahay guddoomiyaha cusub ee golaha baarlamanka waxaan ilaalin doonaa in si xor ah ay dhinacyada qaybta ka ah golaha baarlamanka ay si xor ah u wada hawlgalayaan iyada oo ay taasina aynu raancin doonaa in aynu jawaab mar walba aynu ka siino xubnaha xukuumadda waxaan hambalyo u soo jeedinayaa guddoomiyaha xisbiga e d g marwe ilaaya ismaaciil geedi waxaan ku han weynahay inaan ka shaqeyno horumarka oo aan hiigsano meel sare waxaan idiin sheegayaa in xildhibaanada golaha baarlamanku ay si wanaagsan ay ula shaqeyni doonaan xubnaha xukuumadda gudoomiyaha cusub ee golaha baarlamaanka mudane dileyta maxamed dileyta ayaa waxaa kalfidhiqa koowaad ee baarlamanka sagaalaad uu ku soo bandhigay xubnaha guddoonka golaha baarlamanka jabuuti kuwaasoo xildhibaanadu ay siiyeen kalsooni buuxda maka cabdi ayaa inoo soo eegtay qeybta dhig kaleh وقتی که گوگو هری آن این سو جدی نیو کنن سو بندی گیا افر مسئول او آن دور نی و حن رجینیا این نادیگو او کلا آه قدمی کوچین کا کواد گله علم جبريل مروصفیا علمی جبریل قدمی کوچین کا لباد گله او آه عمر احمد وعیس ایو حقیه معمول إبراهيم احمد عبدو ایو حقیه سلیبان تاهر بله وحن این کدل بیا این سیوناکسن لوسودویو kalfadhiqa koowaad ee golaha baarlamaanka sagaalaad markii lasoo gabagabeeyay ayaa waxaaaan wareysi la yeelanay qaar ka mid a xubnaha mudanayaasha golaha shacabka jabuuti kuwaasoo warbaahinta la wadaagay inay ka shaqeyn doonaan xoojinta adeegada kala duwan ee baarlamanka qaranku uu qaabiilsan yahay shacabka jamhuuriyadda jabuuti waxaana ka mid ah xildhibaanadan soo wareysanay sida tan b u kala baxaysaa mar waa farxad oo waxaan nahay dada dadkoogu soo xusheen oo ku matali doonaa dhuka looga talaya dalka iyo miiska dalka looga talina iaanfadisn waaan aad banugu farsan noqono dadkii lasoo xlay e lasoo doortaydodkgusoo doorten talabaad waxaan dareemanaa culays waa shaqo weyn waa shaqo mas-uuliyad leh waxaan ilahay ka baryana inuu nala qabto culayskaas uu nala garab galo oo aadnu hambalyannaa madaxweynahajea xukuumadda dadkaas magaranaysaae

a aan rajaynaynin horeyna u rajaynana aan filaynaana inaan himilooyinka aan beegsanaynay inaan hanan doonno mar dhow xilka culusow ee dhabarka nagala saaray ama sidaa loogu magacdhabayo waa xildhibaa xilkaana dhibaya iyo dadkiina soo doortay ee xilkaana saarayba iyo dhammaan shicib weynaha reer jabuuti ee xilkaana saaray waxaan leenahay hadduu ilaahay yidhaa adkuwii ka soo baxay ee dalkoogiiyo dadkooga iyo diintooda ma anfacay ayaan noqonaynaa waa hagaag isla warka dalka haddii aan kusii soconno xarunta tobabarka ciidamada ilaalada xeebaha ayaa waxay marti gelisay munaasabada dhaqaajinta dhoolatuska milatari ee kutlaas exbress ee dalalka degmada geeska africa الأسود وزراء قاجين تا دولة توسك واحد قدومي وزير خارجية شان قابل صن حرير كبار مكا حسن عمر محمد وحنوجه جسر كيشو جسر رئيس عيد مدا إلى الله دحيبا يسوق <applause> العيد مدا ماري كبدة جبوتي dhola <AT> tuskaasi cutlas express ayaa <AT> waxaa si wadajira uga qeyb qaadanaya cutubyo ka tirsan ciidanka ilaalada xeebaha dalka ciidamada maarinka badda ciidama ka tirsan howlgalka mareykanka ee qaarada africa ee africom iyo sidoo kale ciidama ka socda wadamada geeska africa dhoolatuskan ayaa waxauu yahay mid sanadlo ah kaas oo loogu talagalay adkeynta amniga xeebaha dalalka degmada geeska africa ilaa iyo baabalmandab si loo joogteeyo isku socodka gaadiidka iyo sidoo kale kortega kooxaha ee caqabaha ku noqon kara amniga biyaha caalamiga munaasibaa dhaqaajitdhaqaajinta dholatuskaasi munaasibada dhaqaajinta ddhoola tuskaas ayaa waxay ahayd bitalska ciidanka ilaalada xeebuhu si wanaagsan usoo agaasimay iyadoo ugu horeyn halkaasi lagu soo dhaweeyey arima ilaalyaha safaarada mareykanka sidoo kale muraasimadaasi markuuu soo gaadhay wasiirka gaashaan dhigga qaabilsan xirirka baarlamanka ayaa waxaa si diran usoo dhaweeyey taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha cornel wacee umar boqoreya sidoo kale taliyaha ciidamada maarinka badda muaasimada dhaqaajinta barnaamijka tobabar dholatuskaasi militaria cutlas express afka qalaad loogu magacadaray aa waxaa logo bilaabay miisiga astaanta caalanka jamhuuriyadda jabuuti kadib markii wasiirku ka guddoomay salaan sharaf cutubyo ka tirsan ciidamada kala duwan ee dhoolatuskaasi ka qayb galaya E aí taliyaha guud ee ciidamada ilaalada xeebaha cornel wacesmar boqoro munaasabadaasi khudbad ka akhriyey ayaa waxauu ka waramay wujeedka ka dambeysa dhaqaajinta dhoolatoskasi milatary ee lagu talagalay wadamada geeska afrika khadiir geedi aye ayaa soo jeedinaya khudbadii taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha qaranka cofarxad weyn ayay i tahay inaan ka qayb qaato xafladda lagu dhaqaajinayo howlgalka gutlas espress labada kun iyo saddex iyo labaatan oo dowladda maraykanku ay maalgeliso howlgalkaasi oo si wadajir ah ay u sameeyaan buyidi iyo e, gacanka cadmeed oo jamhuuriyadda jabuuti ay e, kaga taalla goob istaraatiijiyadeed oo aada u muhiima howlgalkan buu yidhi sanadlaha ah ee lagu magacaabo gutlas express waa fursada habi a bu yili oo lagu adkeeyo iskaashiga dawladaha xubinta ka ah howlgalkan iyo e, tobabarkan midaysan si looga hortago khatar walba oo ka dhici karta biyaha badaha ku yaala gobolka geeska afrika dhinac kale buu yidhi howlgalkan waa mid sii xoogaysanaya oo mar waliba sii hanan qaadaya waxaana uu yahay mid lagu sii xoojinayo awoodda ciidamada badda iyo kuwa ilaalada xeebaha ee gobolka ujeedaduna waa mid la rabo in lagu damaanan qaado oo xoogagaasi ay noqdaan kuwo mar waliba daboola

waxaynu mar kale iskugu imanay xafladda lagu dhaqaajinayo howlgalka dhoolatuska ah ee gutlas express oo markii labiyo tobnaad si is-dabajooga loogu qabanayo buu yidhi jamhuuriyada jabuuti howlgalkan oo isagu la magac baxa buu yidhi gutlas express waxa uu kulmiyaa sanad walba buuyidhi ciidamada ilaalada xeebaha iyo kuwa badda ee dalalka kulaala badweynta hindiya iyo badda cas sanadkan jamhuuriyadda jabuuti waxay si walaaltinimo u soo dhoweysa buu yidhi badmaaxayaal ka kala socda dalalka gobolka sida kenya ilmoris mosambiq seshel madagaskar tanzania comor iyo dalka maraykanka ujeeddada guud ee howlgalkan midaysan ayaa in aynu kulminno aboodeenna si aynu u damaanan qaadna buu yidhi amniga ganacsiga badda ee ka kala gooshaya badaha gobolka gobolka geeska africa buu yidhi waa maribiyood muhiim ah oo ay ka gudbaan buu yidhi qayb badan oo safarada ganacsiga aduunka sidaas awgeed sugidda amniga gobolka waa sugida amniga guud ahaan gobolka iyo caalamka jamhuuriyadda jabuuti buu yidhi oo ah dal ku taalla buu yidhi goob istaraateijiyadeed waxa uu yahay dal ku dhaqma siyaasad nabdoon oo u ololeeya nabadda iyo deganaashaha sidaasi daraadeed waxaa jamhuuriyadda jabuuti ay ka gacan geysataa buu yidhi dadaal walba oo lagu jiro nabadda waxaan qayb ka nahay buu yidhi ciidamada nabadsugidda amniga soomaaliya ee amison waxaana mar waliba ku dhiiranaa in aynu damaano qaadno oon ka shaqayno howlaha nabadda iyo deganaashaha anigoo fursadan ka faa'idaysanay buu yihi waxaan rabay inaan u mahadceliyo dowladda maraykanka oo iyadu soo hindistay waa hagaag isla warka dalka jamhuuriyadda jabuuti ay waxaa maanta si rasmi loo dhaqaajiyay caadka saddexaad ee xuska maamuuska akhriska maaasi lagu dhaqaajiyey toddobaadkaasi qaran ee akhriska loo asteeyey ayaa waxay ka qabsoontay xanuunta madxafka qaran waxaana si wadajir ah u guddoomiyey wasiirka waxbarashada qaranka iyo tobabarka xirfadaha mudanee mustafa maxamed maxamuud iyo wasiiradda dhaqanka iyo dhallinyarada dcr ribo momin casoowe wanaasibadaas ayaa waxaa ka qayb qaaatay xubno kamid a xukuumadda iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socday laamaha kala duwan ee dowladda xuska toddobaadka qaran ee lo asteye akhriska ayaa waxaa loogu talagalay in dhallinyarada lagu wacyigeliyo ahmiyada akhriska uu leeyahay taas oo akhriska uu yahay furaha aqoonta toddobaadka qaran ee looastiye akhriska ayaa waxaa labada wasaaradood ay qorshayeen barnaamijyo kala duwan oo ku aadan dardargelinta wacyigelinta loogu talagalay dhallinyarada gaar ahaan ardayda ku jirta waxbarashada in si gaara looga macno bixyo ahmiyadda ay leedahay inay ku adkaadaan akhriska si maskaxdood ay u noqoto mid si gaar a horumar u sameysa munaasabada xuska todobaadka qaran ee akhriska loo astieyey ayaa waxa ay ahayd mid si gaara loo soo agaasumay waxaana munaasabadaasi markay soo gareen xubnaha kala duwan ee xukuumadda jabuuti ee sida gaarka u guddoomiyey waa wasiirka waxbarashada qaranka tobobarka xirfadaha iyo wasiirada dhaqanka dhalinyarada ayaa waxaa ay booqdeen bandhig ballaarhan oo carwo boogaag ah taasoo loogu talagalay in toddobaadka qaran ee loo astieyey akhriska door weyn ay ka qaato bogaagta akhriska ee dhallinyarada lagu wacyigelinayay inay ku adkaadaan xubnaha kala duwan ee xukuumadda gaar ahaan labada wasaarraod ee hawshaasi dusha saaray ayaa waxaa si gaara u xaqiijiyin todobaadkaasi howlaha inta ay socdaan in dugsiyada waxbarashada qaraniyo sidoo kale xarumaha horumarka bulsho ee loo yaqaano sadiisayada lagu qaban wacyigelino kala duwan oo bulsho oo la xidhiidan akhriska ahamiyada uu leeyahay iyadoo arrinkaasi sidoo kale ay la socoto markabka ballaadhan ee samafalayaashu ay saaran yihiin ee bogaagta xambaarsan iyo isaga oo dowr weyn ka qaadan istecgalka bulshadaah iyo sabafalayaasha markabkaasi la socday inay doorkooga aqooneed ee xagga akhriska ay la wadaagaan dhalinyarada jamhuuriyada jabuuti ee ku jirto xagga waxbarashada wasiirka waxbarashada qaranka tobobarka xirfadaha iyo sidoo kale wasiirada qaabilsan dhallinyarada iyo dhaqanka ayaa waxaa mar kale ay tilmaameen in wadajirka shaqo ee toddobaadkaasi qaran laga sugayo in guulo horle ay ka gaadhaan wasarada caafimaadka ayaa waxa soo qabanqaabis qoonkuransi wayigelina oo lagu soo bandhigay xanuunada ku dhaca xagga maskaxda munaasabada furitaanka qoonkuransigaasoo ka qabsoontay hodeelka iskaal ka qeyb qaatay mas-uuliyiinta wasaaradaas caafimaadksio wakikasocday ha-adacaafimadadnaom sqokraigaaakafadaadhaaatiirawasaarada caafimaadawaqtskbiabiksodaadcaafimadaduunka om sdhaaatiirtawasaarada caafimaadka aya waalogu talagalay in si gaara loola wadaago aqoonta ku aadan abka loo soo dhaweeyo loolaa macaamilo dadka qaba xanuunada xagga maskaxda kuwaasoo ubaahan in si gaaran loola socdo loolana macaamilo tobabarka aqoon korarsy ayaa waxa uu ka dhashay dadaalka wasaaradda caafimaad kuwa ay gu jirto horumarinta aqoonta shaqaalaha kala duwan ee dhakhaatiirta wasaaradaasi caafimaadka iyadoo hadafku yahay in la dardargeliyo tobabarada kala duwan ee aqoon kordhinta shaqaalaha wasaaradaasi wagaag agaasimka dekadaa dekada s j t d ayaa waxau soo qaban qaabiya socod ballaaran kaasoo ay ka qayb qaateen shaqaalaha laamaha kala duwan ee dekadaasi s j t d iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dekadaasi u sareey socodka ayaa waxaa lagu soo martay qaar sidoo kale xubno kamid ah shaqaalaha ha-adaha iskaashiga ay wadaagaan maamulka dekadaasi s j t d iyadoo socodkaasi uu ahaa mid ballaarhan waxaana si gaara shaqaalaha kala duwan ee laamaha dekadaasi ay ka kooban tahay ee socodkaasi loogu soo bandhigay in ay joogteeyaan socodka oo ah qeyb weyn oo kor door weyn ka qaadanaysa ee caafimaadka bulshada munaasimada socodkaasi ee ballaarhan ee dekada s jtd ay soo qaban qaabisay ayaa waxaan waraysi la yaerana agaasimaha guud ee dekadaasi kaas uu xaqiijiyay in sanad walba maamulka dekadaasi uu dhigay qorsho ah in shaqaalaha lagu dhiirigeliyo in socodkaasi ay ka faa'ideystaan si jawiga shaqo iyo isdexgalka shaqaalaha iyo laamaha kala duwan ee dekadaasi ay u noqoto mid wanaagsan ciidamada agenda armaariga qaran ee berigaaadka xaafada sheekh muuse ee degmada balbalah ayaa waxaa gacanta ay ku dhigeen eedeysanay ka dambeeyay faldambiyeed xatooyo ah ciidanka agenda armaanigaee qaran ee berigadka asa waxaa soo gaadhay sabtidii dacwo xatooyo ah taasoo uu soo gudbiyey mid ka mid ah ganacsatada degmadaasi belbelah oo laga dhacay lacag dhan hal malyuun iyo todoba boqol oo faragka jabuutiya ciidanka jendar mariga qaran ee mirigaadka sheekh muuse ayaa waxaa baadhitaane kadib uu suura gashay in gacantu ay ku dhigaan eedeysanaha faldembiyeedkaasi ka dambeeyey iyo sidoo kale kuwa eedeesano kale oo gacan ka geystay faldembiyeedkaasi sidoo kale lacagtii la dhacay iyo weliba baaskoolad eedeysanahu uu haystay oo isagaa laga soo saaray ciidanka jandan mariga qaran ee brigaadkaasee waxay xaqiijiyeen in eedeysanaha faldabiedkaasi ka dambeeyey iyo ninka caawiyabaah la horgeyn garsoorka si looga maro shuruucda dalka u taala waxaana ciidamada jandan mariga qaran oo taliska ciidankaas u sareeyo ay xaqiijinayaan in bulshada loogu yeedhiyo inay ka fogaadaan yfaldembiyeedkaasi xagga xatooyada xubintaas <laughs> xagga warka dalka haddaan uga imano wararka dibadana xafiiska e qaramada midoobe qaabilsan xaquuqal isaanka ayaa waxay soo saareen warbixin ay kaga waramayaan cadaadis yahuuddu ay ku hayso shacabka falastiiniyiinta ee daanta galbeed ee webiga urdun taasi ayaa waxaa ay ku dhigantaha warbixin uu soo saaray xafiiska qaramada midoob qaabilsan xaquuqdaaadamaawaaan la xaqiijiy ciidamo kamida yuhuudu inay ku dhaqaaqeen falal guracan oo lidig ku ah xaquuqda aadamaha taas oo laga geystay qaybo kamid deegaanada falastiiniyiintuaydegiixaikaqaramaioo arimaha xaquuqlinsaanka ayaa waaugu yeedhay beesha caalamka in hal laga gaaro khilaafka ba-aane ka taagan bariga dhexe iyadoo labadaasi dhinac loo helayo xal waara si loo gaaro si loo xaqiijiyo daryeelka aadamaha xulintaas baa u dambeysa o ruuxii dalalka iyoduwlada naga soo gaaray warka waxaadin khrin anigo naasir cumaar saxaafiyiintai iyo sidoo kale farsamo yaqaanintii ka qeyb gashay warka tabinta tooska t v-ga caalamiga jabuuti ayaan umahad celin warka war lamid a habeyn dambetaas ku imana asaasiiyo nabadgelyo